wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha ee xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne muuse biixi cabdi axmed muumin seed ayaa foolxumo iyo wax niyadjab abuuri kale ku tilmaamay bannaanbaxyada la qaban qaabiyey ee ka dhacay magaalooyinka burco hargaysa iyo gabiley ee lagu tilmaamay in lagu taageerayo ciidamada somalilan ee ku sugan gobolka sool qoraalkan ka soo baxay wasiir axmed muumin seed uu ku baahiyey bartiisa facebooka ayuu ku yidhi shaki kuma jiro in laasaxaanoodu ay tahay like da somalilan sidaas haddii ay tahay dagaalka laasconood waa colaad sokeeye oo astaanteedu tahay kugu dhimay oo kaa dhimay waa wax laga xumaado oo ceeb iyo niyad jab a in xaalkii dalka oo sidaas ah dabbaaldegya lagu qabto magaalooyinka dalka muusig lagu shido laguna muujiyo dareen muujinayo rajadhig iyo kala tag dabaaldegyadaas waa kuwo la micnaa wiirsi iyo wax foolxun oo dagaalka laascanood xalkiisa sii fogaynaya waxaa muuqatay inaanay caqliyad wanaagsani ka talin waana hubaal inay magaca iyo sumcadda ciidanka qaranka wax u dhimayaan sidaas ayaanu ku sheegay wasiir axmed muuminseed qoraalka uu baahiyey ee uu soo dhigay bartiisa facebooka waxaa kale uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey talooyin uu soo jeediyey xukuumadda uu ka tirsanaan jiray ee uu hogaamiyo madaxweyne muuse biixi cabdi talooyinkaasi oo u dhignaa maanta waxaanala gudboon inaannu alle ina u barino inta naga dhimatay samirna u rajayno inta colaadda ku weyday wiil walaal iyo waalid ay jeclaayeen in laga waantoobo durbaanka iyo demdemta dadka sii kala fogaynaysa laguna beddelo duco damqasho sokeeye oo bulshada isku soo dhowaynaysa ciidanka qaranka oo mudnaantooda mar kasta lihi uma baahna taageero fagaaro ku urur ah waxayse u baahan yihiin in qoysaska agoonta ah laga warhayo inta difaaca qaranka u helanna niyadda loogu dhiso buuxinta baahiyaha ay qabaan oo in lao ogsoonaado dakharada colaadaha sokeeyayna u baahan yihiin in lagu dhayo arrin iyo talo walaalnimo oo caqli ku sanaysan caadifadna ka fog